shayda qiimaha iyo qayaha naga mudano waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga badda 24 TV oo idinka imanaya studio aan ku leenahay magaalada Burco. Warkana waxa idin la socodsiinaya aniga waa Maxamed Saciid Gaxnoog. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka ugu doorka roonle. Boqor Buur Madow ayaa maanta la hor keenay maxkamadda sare ee Soomaaliland. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka guule Darfac ayaa ka hadlay xuquuqda hadalka. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujisay sare u kaca shidaalka iyagoo baaqna u diray madaxweynaha Soomaaliland. Xildhibaanada aqalka baarlamaanka Soomaaliland ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag. Haddaynu gudubno wararka caalamkana, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore dalka Maleysiya ayaa laga mamnuucay inuu dalka dibadiisa uga baxo. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Imika iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.